saaxiibayaal ku soo dhawaada mar kale iyo qiimeynta aynu ku samayn jirnay awoodda military ee dalalka adduunka. Qaybtan waxa aynu ku eegi doonaa labada waddan ee muslimka ah ee Masar iyo Turkiga. Waa laba quwadood oo ka mid ah dalalka caalamiga Islaami. Muddooyinkii ugu dambeeyay labadan dal waxay kala qaadeen laba jiho oo siyaasadoodu aad u kala fog tahay. Madaxweynaha waddanka Turkiga, Recep Tayyip Erdogan, waxa uu taageeriyey kacdoonnadii ka dhacay dalal badan oo muslimiin ah, isagoo si weyn uga soo horjeeday dalalka qaarkood oo fashiliyey kacdoonnadaasi, gaar ahaan waddanka Masar. Jeneraalka maamula waddanka Masar, Cabdul Fatah al-Sisi, waxa uu si weyn uga soo horjeeday siyaasadaha waddanka Turkiga. Muddooyinkii ugu dambeeyayna waxay si weyn isugu khilaafeen qadiyadda waddanka Liibiya, iyadoo waddanka Turkigu uu taageeray xukuumadda ay taageeraan beesha caalamku ee ka dhisan magaalada Tripoli, halka dalka Masar iyo xulufadiisuna ay taageero u muujiyeen jeneraalka Khalifa Haftar oo doonaya inuu inqilaabo xukuumaddaasi beesha caalamka. Bilihii la soo dhaafay waxay isa soo tirayey xiisadda u dhaxaysa labadan waddan ee awoodda badan ee ku yaala bariga dhexe, Masar iyo Turkiga oo kala taageeraya dhinacyada isku haya dagaalka ka socda waddanka Liibiya. Dowladda Turkiga ayaa ciidamo u dirtay dalka Liibiya si ay u taageeraan dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Liibiya, halka dalal ay Masar ka mid tahayna ay taageero u muujiyeen jeneraal Khalifa Haftar. Madaxweynaha dalka Masar, Cabdi al-Fatah al-Sisi, ayaa maalmo ka hor ku goodiyey inay suurtagal tahay in dalkiisu uu qaadi doono tallaabo military oo lagu taageerayo jeneraal Khalifa Haftar, waana arrinta laga dareemayey maalmihii ugu dambeeyay dalalka Liibiya iyo Masar. Khudbadda uu telefishinka ka jeediyey ayuu madaxweyne Cabdi al-Fatah al-Sisi ku sheegay in magaalada Sirte ay Masar u tahay khad cas. Ciidamada dowladda Liibiya oo uu Turkigu baritaarayo ayaa ku sii siiqaya magaalada Sirte kadib markii ay ka adkaadeen hogaamiyaha Khalifa Haftar iyo maleeshiyaadkiisii, iyagoo horena ula wareegay magaalooyin muhiim u ahaa jeneraal Khalifa Haftar. Turkiga ayaa hadaba sheegay in haddii Haftar uu doonayo xabad joojin waarta, marka hore laga doonayo inuu isaga baxo magaalada Sirte oo ah magaalada uu asal ahaan ka soo jeeday kuna dhashay madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray Mucammar al-Qaddafi. Dadka dirsa arrimaha bariga dhexe ayaa aaminsan in haddii Masar ay ka dhabayso hanjabaadda madaxweyne Cabdi al-Fatah al-Sisi ay taasi horseedayso in dalalka Masar iyo Turkigu ay isku farasaaraan gudaha dalka Liibiya, halka markii hore ay kala taageerayeen dhinacyada Liibiya isku haya, ayaa dhici kartaba la leeyahay waqtigan in ay iyagu gacantaysa saaraan. Haddaba awoodaha military ee dalalkan Turkiga iyo Masar halkeebay kala taagan yihiin? Aynu ku horeynay awoodda military ee ciidamada waddanka Masar. Dalka Masar ayaa qiimeyntii sanadkan lagu sameeyay dalalka ugu awoodda badan caalamka dhanka militariga waxa uu ka galay kaalinta 9aad, halka Turkiguna uu ka galay kaalinta 12aad. Tani waxa weeye tirada militariga ee labada dal oo kala badan, iyadoo ciidamada masaaridu ay ka tir badan yihiin, laakiin xagga tayada la sheegayo inay ciidamada Turkigu ka tir badan yihiin. Dalka Turkiga ayaa sanadkii la soo dhaafay kaalinta 9aad ka galay dalalka ugu awoodda badan dunida, balse haatan waxa muuqata inuu kaalinta 12aad hoos u soo dhacay. Wargeyska lagu magacaabo Forbes ayaa militariga waddanka Masar ku tilmaamay kan ugu awoodda badan dalalka bariga dhexe, waxaana kaalinta 2aad ku jira dalka Turkiga oo sanadkii hore wargeysku uu ku qiimeeyay in uu yahay dalka ugu awoodda badan gobolka. Shacabka dalka Masar ayaa ku dhow 100 milyan oo qof, taasi oo ka dhigaysa in tirada dadka dagaalami kara wargeyska Global Fire ku qiyaasay in ay dhan yihiin 3.4 milyan oo qof, halka kuwa hawlgalka hore ka geli karaana ay yihiin 6.7 milyan oo qof. Ciidamada militariga ee dhulka ee u diiwaangashan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Masar ayaa tiradoodu waxay gaadhaysaa 920,000 oo askari, halka ciidamada hadda ka hawlgala ay tiradoodu gaadhayso 440,000 oo askari. Dowladda Masar ayaa sidoo kale haysata ciidamo kayd ah oo gaadhaya 480,000 oo askari, kuwaas oo haddii loo baahdo dagaal geli kara saacadda loo baahdo. Global Firepower waxa uu soo wariyey in Masar ay haysato 4,509 tangiyada dagaalka ah, 12,700 oo ah baabuurta gaashaaman, 2,498 oo ah gantaalada goobta laga rido, iyo 1,048 oo ah madaaficda wax duqeeya. Dhanka ciidamada badda ee Masar waxay shabakada Global Firepower ku sheegtay in agabka ay haystaan uu guud ahaan gaadhayo 316. Ciidanka badda ee Masar ayaa haysta 2 markab oo ah kuwa qaada diyaaradaha, kuwaas oo ay adag tahay in la helo dal kale oo Afrikaan ah oo haysta. Waxay xukuumadda Qaahira haysataa oo kale 2 markab oo ah kuwa dagaalka, 8 gujis oo ah kuwa badda hoosteeda muquurta, 45 markab oo ah kuwa kormeera xeebaha, iyo 18 maraakiib ah oo ah noocyada kala duwan ee badda ku aasa
minooyinka ama sidoo kale gana gantaalaha militariga Masar ayaa sanadkiiba waxaa lagu kharash gareeyay lacag dhan $3 billion waxaana qayb ahaan lacagtaas bixiya dawladda Mareykanka ciidanka cirka ee Masar ayaa haysta 215 diyaaradood oo ah diyaaradaha dagaalka 90 diyaaradaha militariga ah ee xamuulka qaada 378 oo ah diyaaradaha lagu tababaro ciidamada cirka 249 oo ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska loo yaqaano iyo 180 ah diyaaradaha helicopteriska ee gaarka ah ee weerarada qaada intaas hadii aynu saaxiibayaal kaga nimaadno awoodda military ee dalka Masar bal aynu barbar dhigno ama u gudubno awoodda military ee wadanka Turkiga dalka Turkiga oo ka mid ah dalalka adduunka ugu quwada badan dhinaca militaryga waxaa ku nool dad lagu qiyaasay 80 milyan oo qof tirada dadka xilliga loo baahdo noqon kara military waxaa lagu qiyaasay 24 milyan oo qof waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradoodu waqtigan lagu sheegay 750,000 oo askari ciidanka sida tooska ah u dagaal gali kara ee Turkiga ayay wargeyska Global Firepower waxay ku qiyaaseen 350,000 oo askari halka ciidamada heegankana ama kaydka ku jira ay gaarayaan 380,000 oo askari Turkiga ayaa Global Firepower waxay ku sheegeen inay ka mid yihiin 10 dowladood ee ugu awoodda badan caalamka waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu sheegay inay dhayihiin 1,076 diyaaradood kuwaas oo isugu jira noocyo kala duwan diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa 207 halka kuwa wax duqeeya ay iyagana lagu sheegay inay dhayihiin 207 diyaaradaha xamuulka ee militariga Turkiga ayaa gaaraya 780 diyaaradood halka kuwa lagu tababaro ciidamada cirkuna ay dhayihiin 298 diyaaradood diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helicopteriska loo yaqaano ee militariga dalka Turkiga waxa ay dhayihiin 792 waxaana 49 ka mid ahay ay yihiin kuwa wax duqeeya ee sida gaarka ah weerarada u qaada sidoo kale Turkiga ayaa dhawaan waxa wadanka Ruushka ka soo iibsaday gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano S-400 kuwaas oo u farsameeyay Ruushku si casri ahna loo farsameeyay ciidanka dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta koobaad waxay ka galeen ciidamada ugu awood badan ee caalamka marka laga hadlayo dhinaca hawlgallada taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaaraya 3,200 halka baabuurta gaashaaman ee dagaalkuna ay dhanyihiin 9,500 baabuur ciidanka Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaano artilleriga oo tiradoodu dhan tahay 1,200 sidoo kale waxay leeyihiin 350 hubka ay Soomaalidu u taqaano BM-ka iyo noocyo kale oo madaafiic casri ah kuwaasi oo iskood u dagaal geli kara tiradooduna ay gaaraysa 1,227 madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa 7 ka hor daaha ka rogay gujiskii ugu horeeyay ee lagu farsameeyo gudaha wadanka Turkiga waxaana uu sheegay in kuwa kale oo badanna ay ka shaqeynayaan samayntooda sidoo kale wadanka Turkigu 2 sano ee ugu dambeeyay waxa uu horumar weyn ka gaaray dhinaca farsamaynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano kuwaas oo hawlgallo khatar ah ka furiyay dalalka Syria, Iraq iyo Libya baadhitaanadii ugu dambeeyay ee lagu sameeyay xogta military ee wadanka Turkiga waxaa lagu sheegay in awoodda military ee dhinaca cirka ee wadanka Turkigu ay waqtigan tahay mid samada maraysa gaar ahaan diyaaradaha droneska loo yaqaano oo uu isagu gacantiisa ku sameystay waana ta uu kaga horeeyo dal kasta oo dhigiisa ah dhinaca ciidamada badda hadii aynu eegno wadanka Turkigu waxa ay haystaan in ka badan 430 markab oo ah kuwa ilaalada xeebaha 12 gujis 16 maraakiibta dagaalka ah iyo 12 maraakiibta ka hortagta miinooyinka lagu aasa badda hoosteeda ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale waxa ay leeyihiin markab gaar ah oo loogu magacdaray Peninsula of Anatolia kaas oo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka Anatolia waa markab weyn oo xambaara diyaaradaha dagaalka kaasi oo awood badan leh dalal badan ay ka cabsoodaan madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in marka la gaaro sanadka 2022 ay si toos ah u hawlgelin doonaan gujiska lagu farsameeyay gudaha Turkiga gujiskan ayaa awood u yeelan doona inuu hawlgallo ka fuliyo meelo fogfog oo caalamka ah saaxiibayaal qaybtaasina halkaas haynoo joogto la soco qaybo kale oo ku aadan isbarbardhigga awoodaha military ee caalamka.